kulanti wacan oo wanaagsanda wadayaal dhammaantiinba mar kale ku soo dhowaada barnaamijka ra'yiga ee idinkaga yimaada telefishinka universal saacadahan oo kale barnaamijka ra'yiga ayaanu caawa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa howlaha dowladda turkigu ay ka wado dalka soomaaliya tan iyo markii booqashada uu ku tagay ra-iisul wasaaraha turkigu soomaaliya sanadkii 2012kii haddaba dowladda turkiga ra-iisul wasaarahooda ayaa waxa uu soomaaliya booqday sanadii 2012kii markaas oo in badan oo caalamka ka mid ahi ay soomaaliya u haysteen meelba hala galeen oo aan la tegi karin waxaana ay xilligaasi wixii ka dambeeyay turkigu ay bilaabeen inay barnaamijyo dhinaca samafalka ay si tartiib tartiib ah uga fuliyaan dalka soomaaliya gaar ahaana magaalada muqdisho waxaana barnaamijyada turkigu ay ka fuliyaan soomaaliya iyo howlaha horumarineed ka mid ah iyagoo marka ugu horreysaba safaaraddii turkiga ka furay magaalada muqdisho hay-adda samafal oo badan oo dhinaca turkiga ka yimid ay tageen magaalada muqdisho kuwaasi oo bilaabay howlo dhinaca bulshada oo caafimaadka waxbarashada iyo u gargaaridda dadka tabaaleysan ay ka mid yihiin howlaha kale ee ay turkigu ku taageereen soomaaliya ayaa waxaa ka mid a iyadoo diyaaraddii soomaali halkan ku celiyo iyagoo turkigu diyaaraddoodii turki airways ku xiray magaalada muqdisho oo duulimaadyo toosa halkaasi ay ka fulisay taasina waxa ay keentay in dad badan oo soomaaliyeed oo qurba jooga ay ku dhiiradaan dalkii mar haddii ay heleen duulimaadyo toosa oo magaalada muqdisho u geynaya howlaha kale ee turkigu ay ka wadaan soomaaliya maahan oo keliya dhinaca arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada waxa ay gacan ka geysteen arrimaha dhinaca siyaasadda iyagoo gacan ka geystay wadahadallada u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan oo dhowr jeer oo hore turkiga ay ku martigeliyeen dalkooda haddaba barnaamijyada ugu dambeeyey ee turkigu ay ka wadaan magaalada muqdisho ayaa waxaa ka mid a dhismooyinka wadooyinkii ku burburay dagaalada ee magaalada muqdisho taas oo dadka muqdishona ay si aada u soo dhoweeyeen warbixintan kooban ayaa waxaa muqdisho nooga soo diray wariyahayaga salmaan jamiil saciid oo waxa uu ku eegayaa markaasi bal waxqabadkii ugu dambeeyey ee dowladda turkiga gaar ahaana dibudhiska ay ka wado magaalada muqdisho xagga wadooyinka iyo waxyaabihii kale ee soo raaca waxaana warbixintiisa uu ku bilaabayaa sida tan dalka turkiga ayaa mashaariic horumarineeda waxa ay ka wadaan gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan caasimadda soomaaliya ee muqdisho waxaa inta badan caasimadda ka socda dibudhis ay ka mid yihiin dhisidda laamiyada caasimadda oo ku burburay dagaaladii sokeeye waxaana haatan gabagabo maraya dhisidda laamiyadaasi waxaana inta badan dowladda turkigu ay si wacan ay u dhiseen laamiga isku xira garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulli cismaan ilaa iyo waddada xawataako afafka hore ee tiyaatarka qaranka dowladda turkiga ayaa sidoo kale dib u dhistay marshabiyeedyadii ku burburay dagaaladii sokeeye waxaana haatanna muuqanaysa in laamiyada caasimadda ay ka muuqanayso bilic xoogan iyaduna ay weli ay wax badan ay ka dhiman yihiin dhisidda laamiyada caasimadda muqdisho markii la dhisay laamiyada ayaa waxa ay sababeen in gawaaridu ay si wacan ay u isticmaalaan taasoo soo dedejisay in maamulka gobolka banaadir ay doorkooda ay ka ciyaaraan waxayna durbadiiba ay wadooyinka ay ku xireen nalalka samaafraha loo yaqaano waxaana qiimo dhimis ay darawaladu ay ku sameeyeen qiimihii lagu raaci jiray tagaasida iyo gawaarida blk turkiga waxa ay suuragelisay in muqdisho ay ka hirgeliso iskuullo casri ahi oo loogu talagalay heerarka kala gedisan ee waxbarashada waxaana sidoo kale muqdisho ay ka hirgelisay iskuullo loogu talagalay inay wax ay ku bartaan dadkaan awoodin in ubadkooda ay ka bixiyaan kharashaadka waxbarashada dhismahani waa mid ka mid ah iskuullada ay turkigu ay ka hirgeliyeen caasimadda muqdisho waxuuna yahay mid ay u dhiseen sida iskuullada ku yaala dalka turkiga waxaana wax ka barta wiilal iyo gabdho wuxuuna sidoo kale uu ka mid yahay goobaha ay ummadda soomaaliyeed ay ka faa'iideen intaasi kuma koobna waxqabadka dowladda turkiga waxa ay magaalada caasimadda ahi ay ka hirgeliyeen cisbitaal noociisa aan horey loogu arkin gudaha soomaaliya iyo dalalka jaarka la ah oo ilaa iyo iminkana dhismihiisu uu ka socdo muqdisho taasoo dhisidiisu ay socotay ku dhowaada sannada cisbitaalkani ayaa la mid ah cisbitaalada ku yaala dalkaasi turkiga waana mid loo dhammaystiray qalabkii uu ku shaqayn lahaa ra-iisul wasaaraha turkiga masar ordogan ayaa ahaa shaqhsigii isagu ka dambeeyey in mashaariic intaani la ega caasimadda soomaaliya laga hirgeliyo isaguna ahaa mas-uulkii ku dhiiraday in muqdisho uu yimaado xilli abaaro baahsan ay ka jirtay gargaar aan cadad lahayna la garab istaagay ummadda soomaaliyeeda booqashadaasi ordogan ee magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa waxay sababtay in madaxda caalamka iyo dowladaha dunidu ay tartan ay u soo galaan dalkan qaniga ah ee soomaaliya
وانا مدى كلفتي ان دلالك ادونكو اي هاتن اي كتر تماعنا قيراتك اي وليبا ان اي سفاردو اي كسامستان قدها عاصمة الصومالية مقدشو هذا با مر هدي دولة تركيكو اي سيداسي اوصو غشي قدها دلالك الصومالية او اي برنامج يدي دلين عاصمة فالكا اي يدو سيتو سقعانت او هيسو محا او دي دي دولة ده كالي كالمية الصومالية ان سيدا تركيكا او كاليتو اي ايوغونا برنامج نو عاصو او كلا اي اوغا فوليان دلالك الصومالية هذا با محا تركيكا او سور تقليي انو سيداسي او كالي اوغو سور دي رضا دلالك الصومالية اما مركاسي اوغو سور دوادو shacabka Soomaaliyeed oo howlahaasi baaxadda la u noqdo waa qodobada aan ku qaadanayno barnaamijyada barnaamijkeena dhinaca ra'yiga ee caawa sidoo kale waxyaabaha kale ee dooda saldhiga u noqon doona ayaa waxa kamida dawladda Soomaaliya maxaa la gudboon si barnaamijyadaasi hore loogu sii wado shacabka Soomaaliyeed laftirkoodaase maxaa looga baahan yahay si barnaamijyada noocan oo kale ay u sii labanlaamaan ama ay hore u sii dhaqaaqaan qadka ayaan u fureynaa daawadayaashanada intii markaasii fursad u heesha anagoo markaasii la sheer garayn doono oo la wadaagi doono ra'yigooda ku saabsan barnaamijka ra'yiga ee caawa telefishinka universal qadka ugu horeeya ayaan u baaqayaa si bal markaasii ra'yigiisa uga dhiibto halo salaam aleykum raxmatullah halo salaam aleykum waxaan u maleynayaa qadkaasi in aleykum salaam magacayga waa sahra xasan عليكم السلام سهر وعليكم السلام كنا صدوا برنامج كرأيك وحن قياس يا إن الضوضة يا برنامج كرأيك هرلي عيسى الله سعوتي مر كرأيك برنامج كرأيك كسودو ولال وحن كا عصنا يا إن التلفيق سجى بسيد أو آد إجلا سعوت قد كتلفون كسي وقت كانوا بيقع منه كنا دوا برنامج كرأيك ومحسن طوال كده هاي وكده هاي وحن وقفتين دولة تركيا ووحفي عن سين تشيرت كا يوم عرفت لكن إسكال كهذا وجود دو متسيسة وإسكال برواتي وإسكال كي فرصة هراء فرصة ما بقى عنك تركيا وي دفن لكن إلما هديكتا لعج أي كقاتل ما هن إسكال ده هان أو دفن وإسكال ilgi sanadkii hore kun iyo shan boqol ay qaadanayeen sanadkan halkii inuu laba kun iyo shan boqol waaye marka xoogaa in waxa la kala saaro way fiican tahay wixii ay saxa u qabteen iyo wixii businesska business ahaan ay maaragtay u samaysteen dalka way u faa'iideeyaan ayagana way ka faa'iideystaan waana walaalo ku mahadsan waxa ay dadka soomaaliyeed oo tabaalaysan ay u qabanayaan runtii laakiin iskoolkaas xoogaa anigu wiilkayga dhigto برمهام أنك تحيي وحانا لغو دكتا لعك ما أهل إسكول أي دكتا أغو تمرعين أي دكتا أي سيين ما سنتهي رأيك ووعدي هاي وحبضان أي قبتين لكن وحا آد كهذا شيء إسكول كفرسمادة قعانتا إنو يهي إسكول سيقارا مركاسي لولي يهي إنكستو هدانا فايدادو أي قودهان كسو نغون إيسو دادكا سومالييد أدبان رأيقا غانا وغام هاد علينينا وحانا فيلا يا مركاسي إن دادكا كالي إيهيغو برنامج كالسو حرير يانا أي رأيقو دا سي واضحا أي أسو جيدين دونان قادك حيقا يا مباغا يا الله السلام عليكم الله السلام عليكم قد كحجة يا نباغة يا سلام عليكم سلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله كسرنا برنامج كرأي جا ولا الوام كم غلا وعليكم السلام كسرنا برنامج كرأي جا ضدنا وح أي كسر لا يسنت هاي وح قبض كا إيه ولا هتركي وأي كوا ذا المجال هذا مقدشو مر كرأي جا كسره أدنا وح ما يقد كاسينا وكبحي weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena raayiga oo hordhiciisi haatan aan ku guda jirno qadka xiga ayaan u baaqayaa halo salaam aleykum halo salaam aleykum wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh halo walaal waan ku maqlaa magacaaga iyo raayigaaga ku socdo insha Allah magacayga cabdirsaaq baa la yiraahdaa haye cabdirsaaq kusoo dhow barnaamijka raayiga doodu waad la socotayeen qiyaasaya marka waa maxay raayigaagu raayiga igu waxa weeye keligay maan odayaal badan baan ahaa cabdirsaaq la yiraahdaa waxaan joogaa hool magaalada la yiraahdo haye waxaan leeyahay aan ku soo jeedinayaa talo shacabka soomaaliyeed dadka turkiga la yiraahdo ha soo dhaweeyeen maaha ha isu dhiibeen xaqiiqda aniga aan ku fakarayaa taas weeye odayaashan ilaa afar odayda ila fadhiga waa aaminsanahay sababtoo ah waa dad
نتوسي نيدودا يوادنودا وحا كجيرا بلكا وحا يقتينا وحا لا انكري كرا ماها داد كرام تاريخ دا جيتو تاريخ ما انت جيتو وحا ويا تركو دلاتب مركي نهاي سيدورة بيكالية ونوسو قرمتين مع عروره دي دمر قودي حافظ قودي رئيس وزاره دي وحا وبقل بارلم قودي حدينا عندها اسكترين وحا نلانا هاي تركو وحا ينا قبصنا يا وقلنا ينا قبصنا يسعينا عن نقطة انا وطاسا نسوجينا إلى الرب يا الله نور عفر إن تركيا تحجلين لسيو وذا شقين لهم وجيو سوى نكسنا لوس ودويو رأيجا وعدي هاي أذبان كأجمع هذا علنا عبد الرزاق قد يقول هلا نشوفين هذا لسه حرتي برنامج رأيجا قد كحجة يا نو باقي هلا السلام عليكم ورحمة الله هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله والله المقع يا رأيجا walaal maxay waa maxamed sadiq gureed waxaan joogaa magaalada caasimadda ee muqdisho barnaamijkan aad ka hadlaysaan ee caawa noo soo bandhigtay waa mid aad iyo aad qiimo ah aniga oo jooga magaalada muqdisho goob joogna oo ah markii turkiga imanayeen ilaa maantadan aan joogno waxaan dhigi karaa waxa turkigu ay ka qabteen waa wax loo baahnaa waa wax nasiibka soomaaliyeed uu waqtigan ku soo beegay waxaan isleeyahay haddii la heli kara hal dowlad oo kale oo soo muslim ah ama dunka kaleba oo ka tirsan dunida caalamka oo intaas in la egeysata haddii ay jiri lahayd mar hore ayay soomaaliya cageed isku taagi lahayd waxa ay turkigu ka wadaana waa wax ummadda soomaaliyeed gebi ahaanteedba waxtar u leh hadday tahay waxbarashada hadday tahay caafimaadka hadday tahay wadooyinka hadday tahay gargaarka bini aadamnimo oo sidaad ogtihiin sanadkii dhawaa ee abaartu dhacday malaayiin soomaaliyeed oo ay halis u tahay inay gaajo u dhintaan ayay badbaadiyeen taasina waxay na tusi kartaa walaalnimada jacaylka sida turkiga ay u qabaan maanta ummadda soomaaliyeed oo ah mid aan la qiyaas karin waxaan rajaynayaa inay noqoto wax jiilka dambe iyo ka sii dambeeyaba ay ka dhexli doonaan faa'iidada ay walaalaha turkiga oo orka horkacayo mudane rajab tayib fartugan xifidowllah waxa ay soomaaliya geliyeen ma aha waxaan ilaawi karno wax aan marnaba maskaxda ka saari karno ma aha haddeertaan oo aan anigu ka mid ahay muwaadiniinta kun magaalada muqdisho ee caasimada dalka horumarka ay ka wadaan oo sida xawliga u socda waxaa ka mid a wadooyinka caasimada iyo jeerkii baabaasanaa oo qaarkood aan 20 sano ku dhawaad la marin ayay laami casri ah oo kii istanbul oo kale ayaa ankara oo kale hadda ku wadaan farxad weyn iyo dareen aan caadi ahayn waa inagu dhalinaysaa waxaana leenahay walaalaha turkiga oo harkacayo madaxweye ee ra-iisul wasaaraha rajab tayib erdogan iyo madan cabdulla guul iyo dowladda turkiga iyo dhammaan shacabka turkigaba mabruuk alf mabruuk soomaali waa iwanaysa abaalkaas mar un bayna dhici doontaa soomaali oo sidaasoo kale abaalkaas kale ku guda waxaana leenahay mar boqol jeeba mahadsantihiin aad na u faraxsanay horumarkay wadaan isbitaalbanaad oo kale aad baa umaadsan tahay adigoo weliba jooga magaalada muqdisho indhahaagana ku arkayo barnaamijyada aan caawa annagoo london joogna aanu kasoo daynayno inaad la soo xiriirto barnaamijka ra-yiga oo umuurtaasi lagu qaadaa dhigayo haddiise ugu dambeynta aan ku weydiiyo maxaad isleedahay markaasi barnaamijyada noocaasi qadkaasi waa uu ka baxay waxaan jeclaan lahaa markaa farsamayaqaanku bal inta su-aaluhu inoo socdaan si dadka barnaamijyada gadaal uga soo xirmay ay muuqaalada u arkaan muuqaalada oo codka ka xiran inuu noo saaro ayaan jeclaan lahaa anigoo u baaqaya qadka xiga markaasi barnaamijka ra-yiga halow asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaal magacaaga iyo barnaamijka ra-yiga kusoo dhawo waxaa walaalmaha kasoo hadlaya cabdiraxmaan baa la yidhahdaa meerwooda kasoo hadlaya waayay cabdiraxmaan sidee u aragtaa markaasi waxqabadka dowladda turkigu ay ka wado guud ahaan dalka soomaaliya gaar ahaana magaalada muqdisho halo waan ku maqlaa kusoco barnaamijka cabdirasaaq waan ku maqlaa barnaamijka ra-yiga ku soco ra-yigaaga iyo doodaada walaal aad baan ugu xumahay qadkaasi waanu ismaqli waayna qadka xiga ayaan fursad kala siinaya halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo halo waan ku maqlaa walaal magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid hadda walaal ku soco ra-yigaaga haddii aad maqlaysid ana waan ku maqlayaa marka ra-yigaaga ku soco iyo dooda barnaamijka waxqabadka turkiga ee soomaaliya waxaan jeclaan lahaa inaad iska gaabiso tv-ga oo idila socoto si waqtiga aan u beeqaamino aad baan wax xumahay aad baanan isku daynay inaanu intii awoodeyna aanu la xiriirno qadka xiga ayaanu baaqaya halo asalaamu calaykum
الو السلام عليكم برنامج كان رأيكو وبرنامج عنو كوكا دارديغينو وحقبتك دولة تركيكو ايكا ودو دالكا صوماليا قودهان غارهان مقالة مقدشو غارهان هدي اهان لهاد اريمها عافيماتك وحبرشادا يدسمها ودوينكا ومركا سيداتك داودياشا تليفيشنكا انو رأيكو دلو داغينو اولها سيبا حد له تركيكو اي ودان محا ودي دي دولدها كلا صوماليا كالميا انسيداسي او كلا برنامج نو عاسو وحترو له ayo qabtaan umada Soomaaliyeed oo hadii sida Turkiga oo kale dawladda kale oo kaalintaas iyaguna ciyaaray la heli laha ay iimaan lahayd in wax badan oo dib u dhac hore looga socdo shacabka Soomaaliyeed iyaga maxaa la gudboon mar hadii ay arkeen in dad iyagu walaalahooda aad uga fogaay sidaas ugu soo gurmadeen oo ay wax u qabanayaan dadka walaalahooda ay dhibaateysan iyaga maxaa looga baahanyahay in ay kaga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u soo kabashada dalkooda dawladda Soomaaliya laftirkeeda door nooc ah ayaa la gudboon markaas si howlahaasi hore loogu wado waa umuraha aanu barnaamijkeena raayiga caawa ku qaada dhigeyno anagoo dadweynaha iyo daawadayaashana markaas la wadaageyno raayigooda qadka xiga ayaan siinayaa fursad halow salaam aleykum salaam aleykum salaam wa barakaatuh walaal magacaagii ku soo barnaamijka raayiga aad na maqleysid walaal magacaagii wax la yiraahdo sultan xaseer waxaan ka soo leeyahay london ay sultan ku soo dhow barnaamijka walaal raayiga waa la socdaa waa raayiga wanaagsan weeyaan laakiin sida dadku ay u arkayaan anigu waan ka duwanahayaan dhinac waan kala socdaa dhinacna waan ka duwanahay haye walaale rayigaygu wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan turkigu horta wuu soo dadaalay oo dalki wuu yimi laakiin waxaad moodaa inuu sidii kambani ahaan oo kale ku yimi uu xamar qura uu maaragtay ku kufay dalkuna wuu ballaaran yahay waxaana ka muuqata meesha dowladda federaalku inaanay qorshe uu samayn oo aanay hagin turkiga oo aanay oran ee dalku xamar qura ma aha ee waa inaad tagtaan dee meelaha kale sida hadda buntland somaliland jubbaland baydhabo gobolada dhexe meel ay joogaan ma jirto aan xamar ahayn laakiin haddii aan kaa dhexgalo dhowaantan turkigu way tageen buntland somaliland oo ugu dambeysay safiirka turkiga oo wata wafdi ganacsatayaal ayaa tagay waxay ballan qaadeen inay dib u dhis ku sameyn doonaan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa marka howluhu sida ay u socdaan turkiguna waxaa laga yaabaa in qorshaha tartiib tartiib ay u wadaan muqdisho laftirkeeda yacni waxay soo galeen 2012kii marka barnaamijkooduna wuxuu ku saleysan yahay si tartiib tartiib ah marka ra'yiga ah in wadanka la wada gaarsiiyo oo laga wada faa'iideysto waa mid muhiim ah laakiin haddana in qorshuhu ma isleedahay waa mid ku socda si tartiib ah oo marba meel baa la gaarayaa horta qorshuhu wuu fiican yahay oo hadda dadkii ugu horreeya meesha ay noo yimid ay ka mid yihiin laakiin wax weeye goldoleloyin bay baabaa ka muuqda anigu ugama xumi dadka muqdisho jooga ama waa dalkii soomaaliyeed inay yani wax ka qabtaan oo la dhiso oo la hagaajiyo aad baan ugu faraxsanahay waa maraayada dalka laakiin in la qaybiyo baawarka oo dowlad weyn weeyaan ay qaybiso oo meel kasta laga muuqda ayaan anigu jeclahay dowladduna inay ku abto tiraahdo meela weliba khusuusan meelaha xitaa xamar ka baxsan oo u dhow oo maaragtay koonfurta oo aad u dhibaataysan inay tagaan oo wax ka qabtaan marka waxaad moodaa sidii kambani oo kale inay xamar yimaadaan hadda meel farta lagu fala leeyahay wadadan heblaya samay ama iskuulkan dhif dalka intii kaneen la ilaaway marka waan soo dhoweynayaa laakiin waxaan leeyahay arrintu weli way sidii loogu talagalay ma aha waa gartay waa gartay walaal aad baa u mahadsan tahay waana ra'yigaagana yani maaragtay waa mid waadixa in barnaamijka la wada gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan iyo intii markaasi kaalmadaasi ka faa'iideysan karta sida aan ka warqabnana xagga waxbarashada waxaan aaminsanahay in turkigu ay ku baahiyeen guud ahaan Soomaalida oo dhan oo ay arday fara badan ay ka soo qaadeen dhinaca maaragtay gobolada dhexe ee aan lahayd Puntland, Somaliland iyo waliba magaalada Muqdisho marka ra'yigaaguna waa mid waadixa aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa sida aad maaragtay barnaamijka uga qayb qaadatay barnaamijkuna waa barnaamijka ku saabsan waxqabadka iyo doorka Turkiga ee Soomaaliya marka bal waxaan filayaa in daawadayaashuna ay sidaasi ra'yigooda ay u qaada dhigaan qadka xiga ayaan fursad siinayaa alo salaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله المقعد يلقى نقص وعيسي. والله عبد الرحمن وجه النور وجه. أي عبد الرحمن برامج كسود ولا هدية الله صعوتي. وهذا هو هاي أنا هو هاي يقوم وقتا تبقى عم نبدأ إني واقع عشان تا إني بنصوت كل حنا يام بنبدأ.
يا كله حنا يوم حقيقة ما كل لقاه الله واحد في عام بيا كابتن لما كتب لقاهي أو حمل أحسن بيا كابتن سومالي أنا ملك سومالي كم من ماشي دون تعاد أنا وحي أكا كابتن يعني وح أدي أفوق غبت عمل أنا كسو قادم بلو بها يا واقف وح كستقو الله قبل لها سومالي أيدي با وح والبا الله ينيسا سببتو أي ساي تركيا ويكوتا لقا شيء أي وح كابتن لكن قدك وح الله بها يهي حسودان وقفك مركان لها إنا حسودان إنا ألا كحسودان هذا ألا كحسود بلا هذا كان لك حسود ميشيد وحي اللي قبوتا لقا لي إنا تعدالة عاد مارك تي أمي المريشيد هذين أيوة حتى تعال مقدشون سير أيوة حتى فرع هذين فلان ما لين مثل بعض هذا يبدي بلا يسوع مالي ده أمريكا حقيقي لو كنت على جاه الله واقرتي مثل بعض وحوي أيجي بقى سود الدعوين يا واحد قصون ما تلام سومالي دحين يلا يستعون يسال لكن ملك سو سومالي كم بدأ أما سومالي رات أما قبلها دحات فوي كهات ملك ساته ترجو إيه واحد قال سياه وارمي لكن marka maxaa la gudboon maxaa la gudboon baa ayay kula tahay marka dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay iyaguna ay qabtaan ama talaabo ay qaadaan si hawlahaasi Turkiga iyo cidii kale ay ku soo dhiirato dalka Soomaaliya wixii hawlaha ay qabanaysaa ay hore u sii socdaan wada shaqayn dhammaan shacab iyo dawlad iyo turkigu waxa weeye turki kaliya waxba kuma qaban karo marka xaqiiqda laga hadlo weeye turkiguna wax fiican buu qabtay oo dad badan oo wuxuu u qabtay scholarship soomaaliya meel kasta bal wax kale iska daayay scholarshipi friiga lagu siinayay waa loo warqabaa waa kuu wada gadanahayay waxaa xishooday dadku allah ka xishooday aad baa mahadsantahay cabdiraxmaan adigoo naga soo wacay waddankaasi Norway waanan kaaga mahadcelinaynaa wali qadadkii telefoonada ee barnaamijka ra'yiga telefishinka universal ayaanu dhexda kaga jirnaa qadka xiga ayaanu baaqayaa assalaamu alaykum alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh magacaaga walaalay halkaad naga soo wacaysid magacaygu waa cabdirsaaq xasan ajaan kaala soo raayaa dalka faransiiska baris ayaa cabdirsaaq soo dhow barnaamijka ra'yiga waan ku soo dhowaayaa waan ku taagarsanahay turkiga sida wanaagsanay waddankeena iyo horumarka ugu sameeyeen yaana shacabkeena Soomaaliyeedna waxa laga rabaa inay la shaqeeyaan inay si tacawul ah xisaabta dadweyne Faransiis Turkiga ma ahan waddan oo meeshan tuska shaqeynaya iska baxaya waa waddan oo micno ku joogo qandaraas ku joogo haye maxaa ka waddan qandaraas ku jooga si fiican ula shaqeeyso oo si tacawul ah xisaabsanto shacabka la shaqeynayana ay si fiican u xamaan iyo kuwa aan shaqeynin kasoo waddankeena waqafka waxa loo dhisayana waa gurigeenii muhaadis gurigiisa markii loo dhisaayana waa in wax kastaba uu diyaar u yahay waa gartay cabdirsaaq muhaadis leedahay marka dawladaha kale yani sababta ay ugu soo dhiirran yihiin dalka Soomaaliya sida Turkiga oo kale mar hadii la arkay Turkigu markii uu yimid gudaha dalka Soomaaliya oo mashaariicdi isagu gacanta ku qabtay in ay noqdeen mashaariic waxtar leh oo muuqda in dawladaha kalena ay ku daydaan maxaad ugu baaqaysaa maxaad is leedahay way ka hortaagan yihiin waddankan Turkiga waa waddan muslim ah muslimnimada dastaan oo keentay marka haddii muslimnimada bas ay noo keentay waddamada kalena ay qof kasta wuxuu ku yimaadaa ra'yi iyo wax waa siga dan qandaraas u ah iyo wuxuu dan bidahay ma ahan maantana waddooyinka intuu noo dhisay inuu naga laabanayo waa waddan uu markaas u dhaqaale uu ka rabo ama sal fariiso ka rabo ama dalal badan oo muslim ayaa jira oo jaamacadda carabta ay ka mid tahay soomaaliyana xiriir taariikhi ah ay la leedahay iyaga laftirkoodu miyaan ahayn sida Turkiga oo kale inay ugu soo dhiiradaan dadka Soomaaliya arabaa saas buusaas noogu wanaagsan araba waa niyo dadka saxbi haystaan nusaan siyaasada kalena ma aan ayaka waxaan lagu wayahay inaan ugu wadaan ma umaleynayo carab inoo keenay nusaan waa gartay marka waxaan jeclaan lahaa inay sidaas waddankaas uu noogu hagar baxay inay dadkeenay dawladaha iyo kuwa mas-uuliyiinta Soomaaliya inay si fiican ula xisaabtamaan shacabkana ayaka si fiican ula dhaqmaan aad baa mahadsantahay cabdirasaaq adigoo naga soo wacay dalka faransiiska barnaamijkuna waa ra'yiga universal qadka xiga ayaan fursad kala siinayaa asalaamu calaykum waraxmatullah waalaykum asalaam walaal magacaaga ayaa halkaan naga soo wacaysid anigu gabar soomaaliyeed baan tahay waxaan ka soo wacay london haye gabar soomaaliyeed oo london ka soo wactamaysay ku soo dhow barnaamijka ra'yiga maxaad leedahay ra'yiga walaal waxaan leeyahay horta soomaaliya ma muqdisho qura haye sababtu adiga iyo dadweynahaba waa ka rabaa ku celi su-aashaasi si fiican maana fahmay walaal soomaaliya ma muqdisho oo qura laakiin barnaamijku su-aashu ma aha sidaasi
Soomaaliya ma aha Muqdisho kala jawaabtu way caddahay Soomaaliya waa dal ballaaran dabcan Muqdishona waa magaalo madaxdi Soomaaliya laakiin waxaan jeclaan lahaa barnaamijkaasi wax qabadka Turkiga guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan howlaha ka wadaan Muqdisho inaad ra'yigaaga ka dhiibato Turkigu isagoo wuxuu yimid markii uu caawinayay dadkii baahida ee miyaabaarta ku dhacday Muqdisho yimid dadna hay'ad baa lagu sameeyay Muqdisho ka bixin baa la yiri Muqdisho ayuu baa wixii ay qabanayeen ay ka qabteen idinkuna waxa leedahay Turkiga Soomaaliya ayay uma akhriyo Soomaaliya ayay interestkiisu ka rabaa oo Afrika dhan ka rabo waa gartay laakiin marka loo fiiriyo dalalka kale ee Soomaaliya iyaguna u soo gurmaday ama kaalmeeya wax qabadkiisu waxa leeyahay waa mid muuqda hadii aan dib ugu laabtana dadkii iyagu ra'yi ka qayb qaadanayay ka horreeyay waxa ay ku baaqayeen hadii wax laga qabto qayb ka mid ah Soomaaliya yaani ma arta ma Soomaali uu wax loo qabtay waxay la mid tahay in Soomaalida guud ahaan loo qabtay marka maxaa ku jaban markaasi hadii ba yaani ma aratay kaalmada cid uun baahil leheeda meel uu laga bilaabo maxna waa lagu mahadqay hadii Soomaaliya hadii Muqdisho wax loo qabto laakiin hadii jiraan marka laga hadlayo ama Turkiga ama halka wax loo qabto Muqdishoon bay ku egtahay meesha ay wax ka qabtaan Turkigu midda kale dad dalalka kale ee aad leedahay maxay ugu soo diirsadaan waayeen sida carabtoo kale Soomaaliya waa laga aamin ka baxay dowladii timaada sanad kadib bay fashilmaysa marka waa wada corruption weeyaan marka carabtii iyo soomaalidna way soo tahay adiguna wada ogihiin laakiin turkigani interest buu ka wataa oo afrika oo dhan ka wato waa gartay anigu waa sidaa rumaysan lahay aad baa umaadsan tahay ra'yigaaga wanaagsanna iyo aad la kala soo xiriirtay barnaamijka ra'yigana waanu kaaga mahadcelinaynaa weli bartamaha ayuuna kaga jirnaa barnaamijkeeni ra'yiga universal iyadoo dooda ra'yiguna ay caawa saldhig u tahay doorka Turkiga ee dalka Soomaaliya qadka xiga ayaan taleefanka siinayaa markan assalaamu calaykum raxmatullah wa alaykum assalaam raxmatullah walaal magaca halka naga soo wacaysid magacaygu waa gabad Soomaaliyeed ana codkaydan ka dhiibanaa haye walaal Turkigu waxay Soomaaliya u qabteen waa iska caddahay ilaa in kara maaha in la leeyahayna maaha waa u soo gurmadeen cuntay u keenaan waxa u qeybsheen way baahnaayeen way caawiyeen waxba aysan dhiiban ayaga intay soo garteen oo ka xanuunsadeen u yimaadeen marka mashaariicna waa ka fulinayaan waxway ka sameynayaan waxa hal mar soo boodi maayaan tartiib tartiib ay u soconayaan waa gartay meelba maray gaarayaan meeshii markaas ayse gaarin inay meesha kale ay macnaha ay tiraahdo ima soo gaarin waxba ma qabtaan ma aha waa gartay marka maxaad is leedahay marka yacni maaragtay waan ku maqlaa walaal marka ra'yigaaga markaad fiiriso marka barnaamijyada noocaas oo kala maxay ka bedeli karaan arrimaha bulshada iyo hor usocodka dadka maxaad is leedahay si ay kuwa waxtar la u noqdaan doorka looga baahan yahay Soomaalida dhinaceeda hadday ahaan lahayd shacabka iyo dawladda intaba waa inay caawiyaan waa inay la shaqeeyaan waa inay u tilmaamaan waxa ay uga baahan yihiin waa gartay waa inay ay maalin hore waxaan dhageysanayay program telefishinka sabaxa oo wiil Turkiga oo yiri macnaha Soomaalidu wuxuu waa walaalaheen waa sisterkeena baraadiriskeena waa gobol ka mid ah wadanka Turkiga ay annaga noo yihiin dadka Soomaalida ayagu hadday saas u fahmeen oo u soo gurmadeen oo u yimaadeen maxay u fahmi la'ayihiin waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay loo baahan yahay qof kasta in uu markaasi fahmo dabcan Turkiguna waa ay u soo gurmadeen Soomaaliya xilli ay Soomaalidu baahi badan u qabatay in loo soo gurmado oo caalamka intiisa kaleba Soomaaliya marka gaar ahaan magaalada Muqdisho ay u haysteen meel baahla galeen oo la tagi karin ayuu ra'iisul wasaaraha Turkiga oo ah madaxii ugu sarreeyay inta uu ku soo dhiiraday Muqdisho isaga iyo wasiiradiisa iyo xasiiskiisa ay yimideen taas ayaana keentay ay dad badan aaminsan yihiin in maanta caalamku marka uu ku soo dhiirado Soomaaliya marka aad baan kaaga mahadcelinayaa ra'yigaaga wanaagsan iyo ka qayb qaadashada barnaamijka hase yeeshee barnaamijka ra'yigu waa mid dadku qof kasta ay xor u yahay ra'yigiisa inuu ka dhiibto dooda socota caawa ee ah doorka Turkiga ee dalka Soomaaliya weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeena qaadka telefoonada ayaanu fursad kale siin doonaa asalaamu calaykum waraxmatullah halo waa hagaag halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka universal barnaamijkuna waa ra'yiga iyo universal oo aanu caawa ku qaadaa dhigayno doorka dowladda Turkigu ay ku leedahay dalka Soomaaliya gaar ahaana barnaamijyada waxqabadka ee ay ka waday guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho
qadka xiga ayaan u baaqayaa markaana. Asalaamu calaykum raxmatullah. Hello, waa ka baxay qadkaasi, aad baan ugu xumahay. Qadka kale ayaan markana u baaqayaa. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam raxmatullah. Ha walaal, magacaaga iyo su'aashaada. Hello, ha walaal, waan ku maqlaa marka TV-ga iska gaabi. Magacaaga iyo su'aashaada halkaad nagala soo xiriiraysay, ra'yigaaga ku soco insha Allah. Magacaygu waa Daahir, waxaan kaala saarlaa magaalada Muqdisho. Haya Daahir, kusoo dhawo. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka dhacdada cabdi taagana oo aad mugas loo soo saaray. Anigoo magaalada Muqdisho jooga, waxaan runtii xaqiiqdii qirayaa shaqada wanaagsan ee dowladda Turkiga hayso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta Soomaaliya aan u sheego inay gacan siiyaan. Waxaan ogahay inay dhibaato badan ku qabto Soomaalida, ku qabo Soomaalida, sida marka la keenay isbitaalka Yustiini qaladkiisa dekedda marka laga soo bixinayo, marka howlaha la wado carqalado badana ka yimaada. Waxaan ognahay sabaxda markii la soo kaco lasoo tooso magaalada Muqdisho, maxaa kusoo yaacay mare qashinka qaada habeenkii marka soo bdo subaxda loogu yimaado biyaha. Marka in ay arkaan dadka Soomaaliyeed wanaagga iyo quruxda bilaabatay, waxay inay soo dhaweeyaan howlaha noocaas oo kalaa. Waa gartay dadka Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho, marka iyagu contribution ma ku bixiyaan howlahaasi, maadaama Turkigu iyagu ay u hureen inay maalgelin ku sameeyaan xooggoodii iyo naftoodii iyo hantidoodiiba ay keenaan. Iyagu maxay ku darsadeen, maxaase yacni gacan nooce ayay siin karaan isleedahay? Runtii dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga qaarkood way niyadda way ka taageeraan. Kaliya ma ahay inay Turkigu wadan kare dadka kaliya shaqada ay qabanayaan, ay tahay dadka Soomaaliyeed badan oo baagmuuta ahay ayaa ka shaqeeya. Dhulkeena mustaqbal ku siiyaa inaan nadiifino, dhulkeena inaan laamiir samayna mushaaran ku sii waaya. Waxaa loo baahan yahay dowladaha ama dowladda hadda Turkiga la soo hormartay inaan gacan fiican siino si ay dowladaha kale nagu soo jiisadaan. Annagoo waxba hayn inaan dhahno dowladda soo timaado, waxbay naga rabtaa, ceebay nagu taha. Hadiyada waxaa wada qashadaa inaad u baaqdo, soo dhaweyso cidi kambin oo shaqaysanaysa, wadda ku saacidaya. Dhibaatooyinka ugu badan oo ama dowladdeena ama dadkeena qayaanada ay qabaan sanaftana waxay bilaabaan iyagoo waxba hayn. Waxaweyna dhulkeen yaaldisaa wadooyinka Muqdisho haya, faasiladaana loo yeeu haya, dalala la shidu haya. Marka waxaan anigu runtii aaminsanahay inay tahay fursad qaariya oo inaan ka faa'iidaysano, ay tahay cid walba cidi ay qusmaysana inay hawshaas fududayso, ammaanto, soo dhaweyso. Wadan kale way wada gaari doontaa, ilaah haduu yidhaahdo meel walbana waa tigi doonaa. Dowlado badan way noo imaadaan haddaan xaq u wanaagsan. Waaye Daahir, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, ma suurta, waxaan ognahay dalka Soomaaliya in xilliyadii dowladdii kacaanka wax badan oo kamid a lagu dhisay iskaa wax u qabso, hadday ahaadaan iskuullo iyo wadooyin. Marka mar haddii maantay burbur badan uu jiro dalka, dibudiskiisina lagu jiro, Turkigana sidaa u dadaalayaan, ma la heli karaa yani maaragtay, maxaa u diiday dadka Soomaaliyeed inay iskaa wax u qabso, ay kula shaqeeyaan Turkiga haddiiba ay awoodaan? Aad igu fiicnaanaya dalka Soomaaliya sidaad ogtahay muddo laatan iyo saddex sanaa dowlad ma uusan helin, dadka joogayna dad wacyigi maaragtay aada uga dhaadhacsaya maaha. Dadka qaar sidaad ogtahay waxay yidhahdaan marka qashinka laga qaadayo dhaqaalaan rabnaa. Marka dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. Idaacadaha hadda aad ka hadlaysoo kale waxaa loo baahan yahay dadka inay si fiican wacyigeliyaan, dadka soo aqamaya inay maaragtay niyad furan ay dadku ula hadlaan. Inaan annagu wax qabsano ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay hawsha oo Turkigu ka haayo magaalada Muqdisho waxay wax weyn wax ka qabatay amniga iyo nabadgelyada. Haddii uu jiro dhaqdhaqaaq, nadaafad, nalo, shaqo, dadku ma arkaan. Laakiin waxaan aaminsanahay qoraga kuu ku dagaalamaya waxaa ka fiican dadka shaqadaas wada. Haddaad tagto Turki Neil Academy caruurta dhiganaysa shaqada ka socotaa iyo inta kale oo aan loo jeedin ma marayn kartid. Marka waxaan aaminsanahay Turkiga inay mudan yihiin in loo mahadceliyo,
dowladda Turkiga dalka Soomaaliya aadna la soo xariirtay raayigaagana aad baan uga mahadcelinna wali qadadka telefoonka qaybti gabagabada ayaan ku jirnaa qadka xiga ayaan u baaqayaa markana salaam aleekum raxmatullah allahu salaam aleekum wa salaam raxmatullah barakaatuh magacaaga walaal iyo halka naga soo wacaysid bashir london haye bashir ku soo dhow barnaamijka walaal wa maanta dowr haye sida uu aragtaa marka doorka dowladda Turkiga Soomaaliya walaal adiga barnaamijka la socotay bashir waxaan ka codsanaa tv gana asagabiso igala socota qadka telefoonka qadka xiga aad baan ugu xunahay bashir inuu ka go'ay qadka xiga asalaamu calaykum raxmatullah wa calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatuh walaal magacaaga iyo kusoo dhow barnaamijka hadii aad la socotay walaal magacaygu waxa la yiraahdaa hooyo soomaaliyeed haye hooyo soomaaliyeed kusoo dhow barnaamijka bal raayigayga waxaan ku darsanayaa maasha allah wax lagu farxo weeye maasha allah aad baa ugu mahadcelinayaa in sawirkan quruxda badan in dhahayna qabanayo mar baaba la tiri maraykanka miyaabaya haye marka maxay ahayd walaalayaan waxaan raayigay ka dhiibanayaa dowlaalahayn turkiga aad bay u mahadsanyihiin anigu naftigay gobolka soomaaliyan ku dhashay haddana waan ku faraxsanaa in muqdisho la dhiso qurux badnaato oo kaal arag noqoto maxaa yeele waa walaalahay marka iyada lasoo qurxiyo anna waan ogahay inaan helayo qaybtayda maxaa yeele dadka kale oo maasha allah iyagana gobollada kasoo jeedo ayagana walaalahay waxaan kula talinlahay xoogo xeeraanka iska xanaaqsan muqdisho oo maxaa loo sameynayaa le way ku imaanaysaa iska sug anigana qaybtaada waa heli doontaa marka inta kalena muqdisho dadka jooga iyo dadka soomaali kuli joogo inay ka faa'iidaystaan ay ilaalsadaan guryahan loo dhisa meelahan loo dhisa quruxda badan ya ayna nabadda dowladdana ilaaliso dadka walaalahood saa ugu dadaalayan ammaankoodana la ilaaliyo farxaddeeda walaal lama soo koobi karo maasha allah aad baa umaadsan tahay barnaamijkan quruxda badan aad baa umaadsan tahay hooyo soomaaliyeed waana kaaga mahadcelinaynaa inaad barnaamijka la soo xiriirto qadka xiga asalaamu calaykum waraxmatullah waan filaya inuu yahay qadkii ugu dambeeyay telefoonka halow asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaal ku soo dhow barnaamijka magacaaga waxaan filayaa inaad tahay qofkii ugu dambeeyay fursad u hela telefoonka xagga ra'yiga universal caawa la soo xiriira marka waa maxay ra'yigaaga waa maasanta walaal waxaa la yidhaha umu nasriin waxaan jeclaaday inaan kasoo qayb galo barnaamijkan aadka u quruxda badan walaal horto waxaa loo baahan yahay soomaalida inay dadku wax u qabto waa maasanta ay dhahaan marka barnaamijkan waa barnaamij fiican turki waa dad abaal noo geystay waa dad dalkeena dhisaya waa dad annagii iyo wadankeena jecel waa dad diyaaradooda iyo dadkooda iyo ilmahooda keenaya wadanka soomaaliya marka waa umahadcelinaynaa qofku wax noo qabtan waa maasinta ilan dhahaa la rabaa oo dadki kale nagu soo duulaan ma ahan inaad dhahaan qandaraasay qaateen ama waxaasay sameen waxay qaatiisay qaatee laakiin annaga ma naqaano waa dad abaal noo galay waana mahadsan yihiin ummadda soomaaliyeed waxaa u sheegaa kuwa muqdisho joogo inay caawiyaan meel allah meeshay ku arkaan dadkaas turkida ah waa gartay aad baa umaadsan tahay umu nasriin oo nagala soo xiriiriso magaalada London barnaamijka ra'yiga ee ku saabsanaa caawa doorka iyo waxqabadka dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya laga soo bilaabo markii ra'iisul wasaaraha dowladda Turkigu uu ku tagay booqashada dalka Soomaaliya magaalada madaxdiisa Muqdisho 2012kii ilaa iyo hadda waxyaabihii ay ka qabanayeen Turkiga oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad u soo dhaweeyeen hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada caafimaadka iyo weliba kaalinta xagga siyaasadda oo ay gacan ka geysteen wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba iyagoo safaaradoodii ka furay magaalada Muqdisho hay-adihii samafalkuna ay si toosa u joogaan Muqdisho gobolladana ay intii awooddooda ay gaarayaan sidoo kale waxyaabaha Turkigu ay ka qabteen dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid a markaasi diyaaradda Turkish Airways oo iyaduna duulimaadyo ka bilowday magaalada Muqdisho taasina dad badan oo Soomaaliyeed oo qurba jooga ay fursad u heleen dalkoodii markaasi inay ku dhiiradaan oo ay tagaan maadaama duulimaadyo toosa ay heleen caalamkiina ay ku xirmaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka ra'yiga ee caawa universal idinkaga imaanayay waxaa dhinaca farsamada gacan weyn ka qayb qaatay barnaamijka farsamo yaqaanada kale Cabdiqani Ba iyo Cabdixakiin Alfiqi waxaan kaloon u mahadcelinayaa sawirada quruxda badan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga Salmaan Jamaal Saciid iyo weliba Cagta Xaaji oo isagoo isku soo dabariday isku dabaridka barnaamijkaas anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaan barnaamijka idiin soo jeedinayay tan iyo kulanti dambe barnaamijka ra'yigan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh